xaaladda gobolka awdal muddooyinkii u dambeysay waxaa ka jiray shaqo aqoon yar iyo xaalado kale. ugu horeyn bal faahfaahin naga sii. wixii maalmihii way ka dhacdhacayna dhacdooyinku waa wax iska dhacdhaca oo dee waxa weeye waa ilaahay baa kownkaas maalinba shalay iyo maanta waa laba shacli oo kala duwan. marka dhacdooyinku baynu ku daraynaa laakiin wax saameyn leh oo nibadda dhaawacaya wadajirka ummadda dhaawacaya qarannimada dhaawacaya ima muuqata runtii. intaana dee dowlad baynu u nahay, arrimahana waa la kala leeyahay. dowladda ama xukuumaddu waa inay qaadato waajibkeyga, bulshaduna waa inay waajibkooga oo aan ilaalinta nabadgelyada qaataan, xuduudaha dalkana ay sugnaadaan, dowladdana intaa ka mas-uula. marka intaasna in la dabaalo oo iska dabaalantay nabaddu iyo unbaa muhiim. gobolka awdal wuxuu ku jiraa xaaladan sultaan wabar muddo ay ka maqnayd oo hadalhayntiedu ma jirin. maxaa waqtigan keenay iyadoo gobolku uu tabayo arrimo saami qaybsi iyo arrimo cinkaasa inay ku soo beeganto mar kale? horta iskuma xidhna arrimaha tabashada gobolka awdal. wixii tabasho ah hore loo sheegay dibna waa loo sheegi doonaa, iyadoo somalilan la yahay oo dalkii lagu sugan yahay la sheegaya, mana matasho cid somalilan ka maqan oo bannaanka kaga maqani. masiirka ummadda reer awdal iyagu keligood degta kuma qaadan karaan. waxaa ka horeysa inuu ninku ummaddiisa horumariyo, nabadgelyada uu qaato, uu nidaamka dawliga ah, ilaa dadkuna waa shacbi reer somalilan oo jamhuuriyadda somalilan ku abtirsada eh, cashuur bixiyaala eh, inuu ummaddiisa waxa weeye ninka odaygii uu ummaddiisa hogaamiyo, u doono wixii ka maqan nabadgelyada sugo. intaas oday lagu yaqaanaa, laakiinse in la yidhaahdo xaalad baa jirta ama qof danlihi uu keligii tala gaadho oo yidhaahdo waxa weeyaan weerar baan wax ku qaadaya, arrin saxa maaha, arrin ummadani ku midaysan tahayna maaha. waxaana weey waana dee afraad yaryar runtiina wax xaalad maanta lagu tilmaamo cakiran oo gobolkan ka jirta ay ma jirto. sida hadda muuqatana sultaanka wabar iyo bulshooyinka uu matalaayo arrintaasi in war ka soo saaraan, ficilna ku daraan, inagana soo dhammaato ayaanu rajaynaynaa maalmaha soo socda. marka intaasaa iga muuqata runtii. aqad baa ka taagnayd xeebaha gobolka awdal deegaanada ku teedsan. madaxweynaha somaliland muuse biixi cabdi waxa uu soo magacaabay guddi u kahorgalaya xalinta khilaafaadka. ka cabdi naasir ahaan guddigaas magacaabisteeda sidaad u aragtaa? somaliland guud ahaan ay wada hadasho nabadgelyada la dabaalo, ummadda reer somaliland midnimo ay wax ku wada tahay, dadka xeebta isku hayaayo waa inan iyo abtigii waa seedi iyo gacal iyo xigaalo, dad meel ku kala tegaya maaha, waa dad xataa beritoola haddii ay maanta waxa weeyaan qardoofooyin ay ilxajecel ay dhex marto beri aan kala tegayno ilaahay baa isbiday. iyaga marka horeysa waxaynu u diraynaa inay midnimadooda ilaashadaan, ninna inta kuu jira kuma soo dhaafay soomaalidu tiraada. taas iyaga intaasaynu leenahay, dowladduna mar haddii waa waajibkaygii dowladnimo eh haddii ay guddi wasiira u madaxweynuhu u diray, waxaa laga rabaa wixii ay meesha ku soo arkaan markay labada dhinac dhegaystaan inay cadaaladda la sugo. inta ugu muhiimsan waa intaasu garayna soomaalidu waxay tiraa laba nin kama wada qosliso, marka in cadaaladdana la sugo, wixii xaq u yahayna runta loo sheega dadka, ciddii ka baxdana dee dowladnimada lagu soo qabto oo waxa weeye gacanbira lagu qabto si aanay hadhow dhibaato kale u dhicin. intaasaa iga muuqato. mar hadday ku jiraan xal waara insha allahu in laga gaadho ayaynu rajaynaynaa. gobolka awdal waxaa ka muuqata ifafaallo rabitaan tabasho arrimaha saami qaybsiga ku saabsan. waxaana soo dhow waqti doorashooyin, sultaan wabar wuxuu ku doodayaa inuu u dagaalamayo tabashada ay qabaan ummadda ku nool gobollada galbeedka. gobollada galbeedku waxay leeyihiin siyaasiyiin madax bannaan iyo madax dhaqameed kale. ka siyaasiyiin ahaan maxaa idin ka qorshaysan tabashada reer awdal? wixii ku saabsan saami qaybsi, saami qaybsi horta baarlamaan un maaha, wax kasta oo somalilan dhex yaalla ayaa ah in laga sameeyo saami qaybsi si dadku cadaalad u helaan, si qarannimadani u waarto. taas iyada waxaan filayaa inta la hayana in maanta dee intii duruufu ay saamixeen ay tahay, inta maqanna waxa weeye iyadoo wada hadal iyo qarannimadii la wada ilaashanayo oon cunfi iyo xumaani aan jirin in iyadana lagu wada hadlo. taasi waa taas weeye. arrinta kale suldaanka ee aad ka dhawaajisay, suldaanka iyo wixii gobolka yaalla iskuma xidhna. gobolkan cidda ku sugan ee qaranka somalilan gudihiisa ku sugan unbaa matali karta.
maradi isagu inaga maqan yahay horta dalkaan ku soo laabto markuu ku soo laabto ayay u furan tahay inuu wixii aragtiya ee bulshadiisa ugu matalayo uu gudbiyo laakiin ninka maqan oo waxa weeye inta ugu yar maalintii dhaweyta ay tahay in iskooladii la tagi waayo markii waxa weeye saldhig buliiska lasoo weeraray subax hore inta ugu yarba intaas marka ninka waxa weeye nabadooda dhaawacayay ma matala iyaga laakiinse waa inuu isagu soo laabto waa inuu dalkiisa ku soo laabto waa inuu bulshada uu matalo waxa weeye u yimaado waa inuu dowladdana markaa la xisaabtamo laakiinse waxa weeye cid iyagu ay dirsadeen oo banaanka u dirsadeenna bulshadani in ma jirto waxaana aniga iga muuqata iyo siyaasiyiin ahaanba in somalilan wixii yaala dhexdeeda wada hadal lagu dhameeyo oo aata soddon sano ku dhawaadkaasi dalkani halkaa kusoo gaadhay waxa weeye nabaddana la wada ilaashado wixii ummaddan dhex yaalana wayba iska kooban tahay hareeraha laga wada joogsado horumar badan baa runtii dalkan socda wadadii jabuuti iyo waxa socota awdal ilaa xagga etoobiya iyo isku xidhaysa somalilan horumar badan baa socda marka waxaasoo dhan bay waxaanay dhaawacaysaa marka waxa weeye inaynaan cadigo somalilan dibaddiisa fursad siinin inaan laynoo odhani waa kuwa kala yaacay inaan laynoo odhani waa kuwa waxa weeye iskhilaafsan nabadgelyadaan ku dadaalno wax kastoo dalka yaallana aynu wada hadal iyo isu tanaasul aynu ku dhammayno. Kaas waxa uu Cabdi Naasir Maxamed Xasan Buuni oo wareysi gaarsiiniyey shabakada caalamiga ee Burma News sidoo kalena wareysigaas wuxuu ka hadlay xaaladda guud ee gobolka Awdal. Waa Cabdiqani Maxamuud iyo Cabdicasiis Jaamaciga wararka Burma News magaalada Burma.